libaaxa riingaha xoraystay iyo geesiyad aan fooda la gelin karin ayay xalay noqotay feeryahanada soomaaliyeed ee ramlecali kadib markii ay gowsaha iyo dhafuurada feer dananduuriya kaga garaacday gabadha dominikaanka ee krastal garshiya nova ilaa ay joogga ka dhacday una adkaysan weyday feerka iyo faralaabka ka baxaya feeryahanada soomaaliyeed ramle cali si mucjisa a ayay ku badbaadday goortii walaalkeedu la ciyaarayay uu ku dhintay hoobiyo gurigooda kusoo dhacay markii ay muqdisho ka socdeen dagaaladii sokeeye iyana waxay nafteeda ula baxsatay dalka ingiriiska saasoo ay tahay waxa ay dooratay inay magaca soomaaliya ku dagaalanto halkii ay baritain mateli lahayd ma ka yeeshaa muuqaalada ka baxa bogga maxamed harsan fadlal leygsaar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaah si aan u helno daawadayaal tira badan mahasanied waxay xalay ku guulaysatay <muchos> abaalmarinta subar batta weydka markii ay ku durdurisay feeryahanada dominikaanka waana guushii ugu horreysay ee soomaaliya ay ka gaarto tartanka feerka nafteeda ayay u hurtay si ay u noqoto feeryahanad caalamiyo laga cabsado guuldarradu ma niyad jebiso feerka darandooriga iyo gabashada xeeladaysan ayay ku gaartay guusheeda maanta ramle cali oo soddon iyo laba jira ayaa koru qaaday darajada uu dunida ciyaaraha ka joogo cawaalaha buluugga ee soomaaliya ay caanka ku tahay markii ay daqiiqadihii ugu dambeeyey feer xirfadaysan isu daba marisay karastal garshiya nova oo ah feeryahanaad xirfad badan oo kasoo jeeda dalka domineka kaasoo ah daljasiiradeed ku yaal karibiyaanka ameerika ramle cali waxay ku dhalatay magaalada muqdisho sannadii kun sagaal boqol sideetan iyo sagaalkii qoyskeeda ayaa dhibaato ka soo gaartay madfac kusoo dhacay gurigooda waxaana ku waxa geeriyooday walaalkeed oo xilligaa labiyo toban jir aha balse qoyskooda ayaa u qaxay dalka ingiriiska iyagoo muddo ku jiray xero qaxooti oo ku taal dalka kenya yaraanteedii waxay daawan jirtay feerka miisaanka culus ee adduunyada waxaana halkaa ka soo bilowday rajadeeda ah inay noqoto feeryahana dilaaya nolosheeda feerka oo dhan waa qarsoodi macnaha waxa ay e ka cabsan jirtay in waalidkeed ay ka horjoogsadaan riyooyinka ay ku taamayso iyadoo koob iyo toban jira ayay xiratay koofiyada dagaalka waxayna u tababaratay sida feerka loo rido iyo sida la isaga difaaco hooyadeed waxay u sheegi jirtay inay jimicsanayso oo jirkeeda dhisayso balse aanay wax tartana xiisa u qabin ramle cali qoyskeeda oon ogeyn ayay ku guulaysatay tartanka feerka ee ingiriiska sanadii labadii kun iyo lix iyo tobankii waalidkeed ayaa ku baraarugay markii ay t v-ga ka daawadeen gabadhooda oo riingaha feerka ku dagaalamaysa sida ku xusan diiwaanka feer yahanadan aabbaheed wuxuu ahaan jiray imaan masjid oo alle kacabsi badan balse gabadhiisu ma noqon sidii uu doonayey waxay ku gacan sayrtay inay jirkeeda asturto kana fadhiisato ciyaaraha feerka soomaaliya waxay ku matalaysay tartanka feerka olombikada markii ay guuldarro kala kulantay gabar u dhalatay dalka romaniya oo lagu magacaabo maariya caloudiyo hase yeeshee waxa ka go-aan inay guul taariikhiga la gaarto dalkeeda inta ay ku jirto xirfadda feerka waa haweenaydii ugu horeysay ee muslimada oo ku guuleysata tartanka feerka ingiriiska ramlecali waxay ka tirsan tahay xirfadleyda feerka إي وتابرو فريها كميسان كعروس الرقعدة، إي أنتون جاشوا، فريها ككروس ويتكا نيلسون، وكفى كفال وعذره إي جداك الرقة الرملة علي، وحشاية ايه تايقوف قيرو العادية، إي لي عجيبة، تصور سيدي كارتايناي من ميسوحر فضافية عالميا.